وفتي بلارن وهو قامن يا مدح وينها جمهورية سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي ايا وحي سبح دور ساكي كسو جرمادين قبل كقبيلي وابن مدي حالي هايو هيدين وفتي غني بلارن وسكو جري وزير روح اللبانا سياسين ايا وحي برقادي هور ساكي سو قارن دقمدا ديلا وهي رد هوري لغسو قلا قبل كاودل تدوينها كنول دقمدا ديلا ايا نسيوه نوسو دوي وفتي غمدح وينها يكون اوغو قلي روغ عاس intaasii kadib waftigani ballaadhan uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxay socod lug ah ku dhaxmareen bartamaha degmada Dila waxana ugu horeen halkaas ka hadlay haldoorka salaadinta gobolka Awdal iyo qaar kamid ah golihiisa wasiirada ku sii sugnaa gobolka Awdal anagu horta dadka war iska xindaayo seedi waa beena seedi baanahay runta markay leego dadku amuu mu'arid hayn ilaahdaan waxay doonaan hayn ilaahdaan laakiin ma go'do dheertu ma go'do waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne qalbi furaniyad faraxsan nabad iyo caano iriddii hadilaada Awdal oo Dila ah ku soo dhowow baan ku leenahay wixii loo baahan yahayna hadday wado tahay hadday caafimaad tahay hadday tacliin tahay hadday dibudejin tahay intana waan kaa codsanaynaa inaad mishaaskaaga dib u eegto buugga shaqaalaha buugga hadelada waxqabadka buugga horumarta inaad dib noogu eegto waxa weeyaan halkani xuduntii isku xidhaysay gobolka Maroojeex iyo gobolka Awdal waa dhistarigii dadka halyeeyada waxaad halkani inooga bilaabaysaa gobolkii Awdal waxaan joognaa albaabkiisii waxaad kala kulmi doontaa halkan laga bilaabo ilaa aan ka gaarayna halkii aan u soconnay soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo leh waxa weeyaan waraad mutaysatay intaasi kadib waftiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u soo jeestay dhinacaas iyo magaalada Boorama waxaana deegaanka gari cawleed dowladka magaalada Boorama waftiga madaxweynaha kaga hortagay isla markaana si milgay iyo maamuus la ugu soo dhaweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo wasiiro Salaadin iyo dadweynaha aad u tiro badan oo watay gaadiid xadhaafa iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagu ku sii sugnaa gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal markii ay si rasmi ah u soo gaadheen gudaha magaalada Boorama waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha waxaa si toos ah u tagay khayriyada magaalada Boorama oo loogu talagalay in dadka ay halkaas ay kala hadlaan waxaana ugu horeen halkaas hadal kooban oo nuxurka ugu daarnaa soo dhaweynta madaxweynaha ka soo jeediyey maayirka magaalada Boorama Salebaan Xasan Xadii barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliland iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal waxaan ay tilmaameen madaxweyne magaaladii Boorama inaan kugu soo dhaweyno oo horumar wanaagsan ka socdo iyadoo bulshada Boorama ay hareeraha ka taagan tahay wax kasta oo dan guuda oo magaalada qurxinaya inay dhinac istaagaan waxa maanta farxadaya in xisbiga kulmiye shirkiisii inuu ku qabsado halkan oo iyaduna taasi loo aqoonsaday Soomaaliland inay Boorama tahay aasaaska ama dhidibka nabadda Soomaaliland warso sida maaha waan kugu soo dhoweynaynaa degmada gobolka Awdal magaalada madaxdiisa Boorame oo dadkaas faraha badan soo dhoweyntaada ka soo qayb galay iminkana taagan waxaanu ku leenahay haddaanu nahay madaxdii dhaqanka ee ku soo dhawaada dalkiinnii ku soo dhawaada gobolkiinnii ku soo dhawaada degmadiinnii ku soo dhawaada dadkiinnii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta imashada maanta halkaan aad noogu timaadeen saaxiibkayba boqor cismaan baa wuxuu yidhi udub waxay ku baqtiday Boorama waa shirkii ugu horreeyey ee xisbi leeyahay ee lagu qabto magaalada madaxda Boorama weeye wuu ku kari doonaa kurmiye wuu ku taabagali doonaa kulmiye wuu ku baraari doonaa kulmiye wanaagsan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa shirka lagu qabanayo halkana ee xisbigana waa sidaa uu sheegay oo waan ka mahadnaqaynaa faraxsanahay anoo jooga gobolkii Awdal ee layga doortay in shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga aan ka tirsanahay ee xisbul xaakimka kulmiye xaruntan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama lagu qabanayo arrintaasi waxay muujinaysaa qiimaha gobolkan iyo degmadani xisbiga la leeyihiin bay muujinaysaa uga mahad celinayaa gobolka Awdal intii madaxweynuhu saaka uu soo galay degmada Dila magaalada Boorame Goraya Cawl sidii wanaagsanayd ee walaalnimada lahayd ee kalgacaylka lahayd ee reer Awdal madaxweynaha u soo dhaweeyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa
البحنيمة فربدن باكسو جيدة دارين فربدن او سياسة ديد يددك هلقن كيلا اللحدن كيوسو هلقمي باكسو جيدة وحانا وقودن بين هالكاسي كاعد لي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مودان موسى بيح عبدي إساقونا بلشادة هيربور موغا ماهد نقاي سيدة ملقاها يا ماموس كلاي اوسو دوويين إساقونا سوين وغا حد لي وجدة دا سعدال كي سياري مكالي محو شركة الكارو مصانية شركة المحوية شركة نوام مثل وراح صارتها يا مدحوينها هي حكومة ديسة حزبية دورتين حزبية دورتين مركز حزبية دورتين مدحوينها هي حكومة دوام دورتين أنا قاعد أقول وين دورتين أو عدوى دورتين سدي إيه دورتين مركز عد كيل في ذلك كل مياه وبتصير عد كيل دتك لبدي حزبية كلا هدا أنا أو قرانين عد كيل دتك كل يقول سوور الحين أنا أروح هدا مدحوين ودل كده حلو تهود دمين سؤالنا سؤال بيننا لسه وكفرت مركز حكومة مدحوين وحس عد كيل حزبية الأردن dadka rawaa u dhex waa laba doorasho toora waa codka codka halkii u batay walaal aad aan ugu batay labadii kale xisbiga waa inay madaxdoodii aqbasha oo karsoonay dadka iyo codkii xisbiyada kale ku wareega madaxweynaha saas u distoorka u dhigaya sidina way u yeelay marka xukuumadu waxay tahay codkii dadweynaha marka ayaa ila xisaabtamaya xisbiga kulmiye mas'uuliyadaas oo qaran koodan u hadlaya shanta boqol dhow golaha dhexe imanaya waxa ka imanayaan degmooyinka iyo tuulayaasha iyo gobolada Soomaaliland oo dhan nin waliba isagoo gobolkiisa ka wakiila nin waliba isagoo xisbigiisa mucaaradka ahaa ay soo tashadeen degmadiisa degmadii maxaa ka dhiman maxaa lagu qalday maxaa saxa miyey faysaleen yada laga yaaba waftiga uu cid uu imanaya xisbiyada way isugu barayaan madaxweynihii madaxweyne ku xigeenki madaxweynaha gudidi guurtay hoggaaminaysey kuwii baarlamaanka hoggaaminayay wasiiroodan chaanis baaystaan maanta raawdo qoladii mutacallimiinta qaal ka dheereeday chaanis baaystaan haatu aqoontiina haatu dalka wuxuu sheega saah loo horumariyo saaseen ku wanaagsanahay saaseen ku wanaagsanahay taanana qoladii galbeed kalaan faada markaa dhaa bal eega waxa ka soo baxay sigaastaba ate wafsiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo caawo u hooyanaya magaalada Boorama ayaa la filaya inay maalinta berri toola ay si rasmi ah uga qayb galaan furitaanka shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye oo maalinta berri ah si rasmi ah uga furmaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga Star TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.